بسم الله الرحمن الرحيم قدونك اقول لها شعبك يا حلوان ودمانتي ما تسلمنتهن يا سوق قلياشة وانا قدومي ارن كان رنانتي وان درين وين او ضدك سوماليدا رنتي ودنا هذا يا قلوب تودا تابت ويان انا ساكا حلوان هذا مركان سارغني او موشنكا ان سودي ارنيني وحن عبريني درينكا ضدك سوماليد او دان sidoo kale waxaan cabireynay dareenka golaha shacabka runtii waa arin argagax leh oo hooyo Soomaaliyeed oo caruur aboona haysata oo ninkii guursaday oo isagu ahaa agoonta la korinaya ama agoonta inuu la koriyo ahayd inuu dab qabad siiyo oo uu gubo oo adduunka ku cadaabo run ahaantii waxaan is leenahay arintaasi waxay ka baxsan tahay dadnimada ka baxsan tahay sharafta ka baxsan tahay waxa ka baxsan tahay karaamada bini'aadamka ka baxsan tahay lul hoyo lul Abdulaziz Muhammad oo runaantii dadnimada guriga u joogtay inuu ninkaasi si bareer u dilo waa runtii nagu tahay anaga dhanba dhaawac nagu tahay hadaanahay baarlamaanka Soomaaliya sidaas daraadeed sharaca islaamiga oo la yiraahdo maqasida sharaca islaamiga midka ugu muhiimsan waxa ay tahay in nafta la ilaaliyo nafta in la ilaaliyo diinta in la ilaaliyo maalka in la ilaaliyo marka horta dhibaatoodaas runtii waa dhibaato madow oo bulshada Soomaalida u noqonaysa maalmaha foolfaas xun oo madow oo runtii aan meel laga marayn oo qof walba caab ku ah waxa kale oo meel kale ku tahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo laf dhabar u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed oo meel aysan hooyo joogin aysan karaam iyo dadnimo aysan joogin in lagu xadgudbo hooyooyinka Soomaalida waa mid kale wey midda intaasoo dhan ka sii daran dhib hadduu dhaco oo qofku ama uu waalan yahay ama uu gab sameeyo waxaa la rabaa qofkaas in la qabto la hor keeno cadaaladda maxkamad la saaro jasihiisii iyo abaalmarintii uu lahaa in la mariyo wey marna gudaha waxaan ku baaqayaa dhowr qodob aan ku baaqayaa in hay'adaha amniga oo waddanka meel walba ay joogaan in lagu wargeliyo ama lagu amro inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qabtaan haddii uu waddanka baxayna in loo gudbiyo booliska caalamiga loo gudbiyo qodobka labaad kale maamada waxay ka tagtay caruur yar yara oo agoona oo aan qaan gaarin in dowladda Soomaalidu ilmaha iyaga maadaama uu falkan yahay fal argagax leh in loo sameeyo kafaalaqaad oo ilmahaas korintooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu ay dowladdu la wareegto midda ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta waxaan rabnaa in loo midoobo ficilka foosha xun in loo midoobo oo qof waliba dareenkiisa inuu ka cabiro ayaan baahnahay guddiga adeega bulshada iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda iyo dhammaan gudiyado dhan arrintani way quseysaa sidaas daraaddeed in la adkeeyo in la soo qabto xadgudubka lagu sameynayo gabdhaha Soomaaliyeedna in shuruucda laga adkeeyo oo si fiican ficilla lagu daro qof baa la dilayaa waan iska baxsanayaa sida hadalkii ra-iisul wasaare Xamse uu lahaa qof baan dilay ra-iisul wasaare xukuumaddiisana waxaa laga rabaa inay xildhibaan ninkaas inay soo qabtaan xabsiga la horkeeno ma garanaysaa kiiskiisa la horkeeno qof maanta baxsan kara ma jiro adduunka sawirkiisii lahayo muuqaalkiisii lahayo meel uu ku noolaan kara ma jiro marka isagu soo dhiibo laakiin hay-adaha dowladda booliska nabad sugidda militariga iyo bulshada qaybaheeda kala gadisan arrinta ayada in loo midoobo si fiicanna looga cabiro guud ahaana waxaan diidanahay oo runtii aan dhaleecaynayaa xadgudub kasta oo loo geysto gabar Soomaaliyeedna waxay dhabarjab ku tahay dadka Soomaaliyeed marka aad iyo aad baad umahadsantihiin aan